بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عندا وديال هلكان وارابسي نيوز وحاد كسو دواتان قضبضا وقدو الحرون وراركان الهنان وحاكم دا وفد كسعود باشا عالم كو سيدا فرين علوس وكو جهان مقالد هرقيسة حرونتا سومالي لان مدحي سيردون كما ملك عبد إلي وهرقيسة لغو قبتاي بوتلان او ويرر كي حلايك الدعاي قال كعيو كتل مامتين وسنهاين ميد أرقاق حسنمو iyo waxaad warkanaad ku daawan doontaan madaxweynaha Jubaland oo Kismaayo dib ugu soo laabtay intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiga News aan idin heyno markan u diyaar garow iyagoo intaas ka faafaysan balse markii hore waxaan idin xusuusinaynaa in aad subscribe ka adno saartaan oo aad ka mid noqotaan daawadayaasha ku xiran wararka iyo xogaha aynu halkan ku soo baahino hagaag aynu ku bilaawno وفد كسعود باشا عالم كأيا كو جهان مقالة هرقيسة حرونتا واه سومالي لان وفد كدلال باشا عالم كأيا تاقيران نظام كالديمقراطية دا سومالي لان كو جهان سومالي لان أيا لشاقي إن أي سيدان فرين علوس وفد كان أو سيدا أي هشي عربسية نيوز كاكوبان سفيرو إيا سفير كوحيغانو أيا دالكا سومالي لان غاري دونا سيديد يطبان كبشان وحانا كلون كودا كوباد أي لغي لندونان madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi sida wararku ay sheegayaan wafdiga reer Galbeedka waxa ay madaxweyne Biixi ay uga warmi doonaan mowqifka dalalka caalamka ee saaxiib kala ah Soomaaliland ee ay ka taagan yihiin dhismaha gudiga doorashooyinka iyo muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtida Soomaaliland fariimaha ay sidaan ayaa la sheegay inay ka kooban yihiin laba qodob ilaa iyo hadda aan cadeyn balse la sheegay inay xal u noqon karaan xaaladda cakiran ee sababtay socdaalkooda wafdigan ayaa madaxweyne Muuse Biixi gaarsiin doona fariintii ugu cusleed ee Soomaaliland tan iyo markii ay Soomaaliland qaadatay nidaamka xisbiyada badan ee ku saleysan dimuqraadiyadda dhinaca kale diblomaasiyiintan ayaa la kulmi doona madaxda xisbiyada mucaaradka inkastoo aysan la dhacsaneen go'aankii ay xisbiyada kaga falceliyeen باقي مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي واقاك داود يارو لحاد داو نيسان وراركا عربسيا نيوسا مدح يسير دون كما ملكا عبدي إلي ايال وقو قبتي مقالة دهر جيسا عيد مدى أمان كا دولة ديغان كا سومالي دا إثوبيا ايال وقو ريجي مدح يسير دون كما ملكي هوري عبدي محمود عمر عبدي إلي كاسو إن مدى بحث دها نين كان او لغو مقا عابو مغتار شيق صوباني هيا وحا او كجيري ليس کا حبنها الرادين اي الدنبية دا جيستي وراركا ايا شيق ايا اينا يسو قبتان عيدما دا امان كسو مالي لان حلي او كدو ماليسين اي قدها مقالة دا هر جيسا مغتار شيق صوبانا ايا لو هايستا ان او جيستي الدنبية اسو جيرا دل كفسي جير دل محابيس حلي او اها مدحي سيردون كا اي ما ملكي هوري انتا بدن وحا إثوبيا حبسيغا اي ديكتاي مدحدي هوري اي دولد ديگان كا اوغو هوري عبدي محمد عمر عبدي إلي او دور مر محكمة لسو تاگي سيدو كلا وحا لغورة جوغا حبنا كلا او بحسد اه قواس او ورقات سو قباشا اي او جران محكمة ده دالك إثوبيا تن اي مركي تلادا دالك إثوبيا ولوريغي لكتا ابي احمد ايا وحا اسبدل كدعاي دالك إثوبيا وحانا تاسي اي سببتاي ان ماشا او كبحو maamulkii Cabdi Ilay oo hay'adaha xuquuqda aadanaha ay ku eedeeyeen in uu ku kacay tacadiyo xoogan isagoona la xiray sanadkii 2018kii kadib markii uu iscazilay waagaag daawadayaal ula xad daawanaysan wararka Arabsiya News haddii aad nagu cusubtiin waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe ka adno saartaan kana mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka aynu halkan ku soo baahino naqo qofka ugu horeeya ee wararka aynu halkan ku soo baahino daawada misana la socda hagaag maamulka Puntland ayaa waxa ay weerarkii xalay gaalkacyo lagu qaaday ay ku tilmaameen inuusan ahayn mid argagixisnimo doomiyaha maamulka gobolka mudug qaybta Puntland Axmed Muuse Nuur ayaa ka hadlay weerarkii xalay lagu qaaday saldhigga booliiska waqooyiga magaalada gaalkacyo xarunta gobolkaasi أحمد موسى نور أيا شاقي إن ويرر كاسي او داواع فضود او كسو غاري هالقف إسلامار كان او سنجرين قصارة كلي او جيستي ويرر كا سيدو كلي وحا او تلمامي إن ويرر كا او سنهاين ميد أرقاقح السينمو إسلامار كان أي كدن بيين دد دونيا إن اي قلقل قليان أمنيغا سيدو وحادل كا او ديغي
ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay socdaan baaritaano isla markaana gacanta lagu soo dhigi doono ragii ka dambeeyay falkaasi dabliida weerarka geysatay oo aan la garanaynin heebtooda iyo inta ay tiradooda ay dhammeed ayaa goobta isaga baxsaday muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladda gaalkacyo ee koonfurta iyo waqooyiga ayaa ahayd mid deggan waxaana baaritaano ka waday ciidamada isku dhafka ah ee halkaasi ka howlgala axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland ayaa dib ugu laabtay magaalada kismaayo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed madoobe iyo xubno la socday ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose iyagoona safar uga maqnaa magaalada nairobi caasimadda dalka kenya garoonka diyaaradaha ee kismaayo waxaa wafdiga axmed madoobe ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulkiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyadoona ammaanka magaalada kismaayo maanta aad loo adkeeyey axmed madoobe ayaa intii uu ku sugnaa magaalada nairobi waxa uu kulamo kala duwan ula qaatay qaar ka mida siyaasiyiinta soomaaliyeed sida madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyaga oo ka wada hadlay arrimo ku saabsan xaaladda ka jirta soomaaliya sidoo kale axmed madoobe ayaa waxa uu magaalada nairobi kula kulmay xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka uu ka mid yahay safiirka dalka ingiriiska ee soomaaliya u fadhiya iyaga oo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka doorashada 2020-2021 xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wararka ayaa waxaa intaas ay ku darayaan in ujeedka ugu weyn ee uu horay uu axmed madoobe ugu tagay kenya ay ahayd in uu wada hadallo la galo xubno ka soo horjeeda wadahadalladaas oo garwadeen ay ka ahayd dowladda kenya hase yeeshee aysan jirin heshiis rasmi ah oo lagu guulaystay oo ay gaareen dhinacyada la rabay in la wada hadalsiiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa xukuntay oday xil muhiima u hayay ururka al-shabaab axmed cali abiikar oo lagu soo eedeeyey ka mid ahaanshaha maleeshiyaadka ururka al-shabaab gaar ahaan inuu u qaabilsanaa kooxda in uu kaga kareeyo guryaha magaalada muqdisho ku wada xanuunsan iyo in uu wakiil la ahaa xarumaha caafimaadka ee magaalada muqdisho oo uu ku lahaa wakaalad iyo korjoogteen inta ay dib ugu noqonayaan goobihii ay ka yimaadeen dagaalamayaasha ururka al-shabaab axmed oo ay ciidamada amniga xogtiisa hayeen ayaa laga soo qabtay mid ka mid a xarumaha caafimaad ee ku yaalla magaalada muqdisho waxaana xilligaa lala qabtay bukaan al-shabaab ah oo uu u diiwaangeliyey inuu uu yahay adeer bishii luulyo ayay soo qabteen ciidamada amniga waxa ayna baaris dheer ay ku soo wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida 14-kii sebtembar islamarkaana waxa uu garsooraha xafiiska ka codsaday in la geeyo eedeysanaha xabsiga dhexe garsuuga ahaana uu halkaasi ugu sii jiro baaris dheer kadib ayaa waxa ayay codsadeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida in la muddeeyo dhegaysiga dacwadda 12-kii bishii noofembar waxa ayna maxkamaddu aqbashay 23-kii bishii tagtay ugu dambeen maxkamadda ayaa u jeedisay eedeemo loo haysto axmed cali abiikar ee ah ka mid ahaanshaha ururka al-shabaab inuu u qaabilsanaa al-shabaab xanaaneynta bukaanada al-shabaab kuwada dhaawaca ah iyo kuwa qaba xanuunada kale isagoona u kireen jiray guryaha iyada oo isticmaalaya magaca wakaaladeed axmed cali iibakar ayaa ahaa shaqhsi ku iibiya agagaarka qabuuraha barakaad agabka dukaanka meydka loo isticmaalo waxa uuna qiraalkiisa ku sheegay in saaxiibkiisa ay ka wada shaqayn jireen waratada dharka xilli hore uu ku qanciyey in uu ku biiro ururka al-shabaab axmed guryo ayuu u kireeyey bukaano ay u soo direen ururka al-shabaab waxa uuna geeyey xarum caafimaad oo ku kala yaala degmooyinka hodan yaaqshid sida uu ka hor sheegay fadhiga maxkamadda muumin xuseen cabdulaahi ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa maxkamadda u sheegay in eedeysanaha cimrigiisa oo kaga faa'iidaystay
dhagrida dadka waxa uu maxkamadda ka hor sheegay in dadka ay u ixtiraami jireen da'da uu ku jiro oo la siman 60 sida uu maxkamaddu u sheegay. Maxkamadda ayuu weydiistay in laga qariyo bulshada maadaama uu suurad xumeynayo dadka waayeelka ah ee bulshada nooc walba ay ku ixtiraamaan da'dooda. Qareenka u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda u sheegay in Axmed lagu cadaadiyay shaqada uu hayay waxa uuna maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto maadaama uu da'yahay. Garsoorayaasha oo ku qaadacay dhageysiga kiiskan saacado ayaa ugu dambeyn go'aamiyay in lagu xukumo 10 oo xabsi ciidan ah sida uu u sheegay warbaahinta Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qarabka sida ee Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, saaxiibyaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiya Newsna halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan warkiis xigeenkeenu dib u kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-kaadna saartaan kana mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkaynu halkan ku soo baahinno.